waxa maanta magaalada muqdisho ka furmay shir weynaha waad kaysiga aafooyinka Soomaaliya ku soo laabta kaasi oo socon doona muddo laba maalin ah shir weynahan waxa si wada jir ah u qaban qaabiyay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo jaamacadda muqdisho waxaana shirkan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha dawladda ururada caalamiga ah iyo khubarada si loo horumariyo awoodda dalka ee waad kaysiga aafooyinka shirkan waxaa dhaafay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka tamarta iyo qeyraadka biyaha gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka hoggaanka jaamacadda Muqdisho mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale shirka maanta waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyay musiibooyinka iyo sida looga gaashaaman karo agaasimaha cilmi baarista iyo tababarada Sodma Dr. Cabdullaahi Qaran iyo gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan. Shirkani waxaa lagu soo bandhigi doonaa hadduu Alleed insha Allah ilaa 2 cilmi baaris waxaa jiri doona hadduu Alleedmo dood cilmiyeed iyo ay ka qayb galayaan runtii khubaro iyo madax filliga aqoon iyo khibrad dheer u leh shirkani wuxuu isku keenayaa ama isku keenay dadka go'aamada gaara iyo dadka waxbaara ee cilmi-baarayaasha ah waxaana filaynaa hadduu Alleed insha Allah in shirkani natiijooyin ka soo baxa in lagu saleyn doono go'aamada qaranka ee lagu yeelanayo maaraynta khataraha musiibooyinka inaanu insha Allah dadaal ku bixin doono inay madashanu noqoto mid sanawi ah oo sanadkiiba hal mar la qabto oo culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibad iyo gudaba ay cilmigooda ku soo bandhigaan mashaakilka dalkeena mashaakilka dalkeena inagu aan xallisano inagu aan taabano sidaas ayna maaraynta guusha aan ku gaarayna guuleysta aad iyo aad baanan guul shirkan aan u rajaynayaa gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed maxamuud macalin cabdulle ayaa sharaxay muhiimadda shir weynaha isagoo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri shirkan oo aan qorsheynay inuu noqdo madal sanadle ah iyadoo lagu talagalay laguna soo bandhigi hal abuuryo iyo hindise cilmiyeed baarisyo aqoonyahanada Soomaaliyeed iyaga oo isdhaafsanaya khibrado iyo aqoon ay u leeyihiin siyaabaha ugu habboon ee looga hortigi karo loona sameyn karo bulsho u adkaysi leh isla markaana loo yareyn karo khataraha musiibooyinka ku soo noqday dalkeena ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan aqoonyahanada isku hawlay waqtigana geliyay ku bixiyey soo bandhigan aragtidooda ku aadan hannaanka ugu habboon ee lagu suurto gelin karo sidii loo heli lahaa bulsho leh oo adkaysiga aafooyinka taasoo ku salaysan aqoon iyo cilmi wasiirada arrimaha gudaha tamarta waxbarashada iyo qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyay shirkan iyagoo amaanay hay'adda Sodma iyo jaamacadda Muqdisho maanta haddii halkan isku nimi oo jaamacadihii iyo hay'addii daraasada la isla sameynayo waxa weeye sidii taariikhaha soo jeetabayay oo isdaba joogay oo dad iyo xoolaba lagu waayay oo ay noqotay wax inala nool oo muxuu ahaa 10 sanaba mar inoo timaada marka inaynu muxuu ahaa daraasad iyo cilmi u helno aad iyo aad bay muhiim u tahay maanta kulankeenaan oo hadda qaybtiisa horena laga shaqeeyey qaybtiisa dambana la daraasadeyn doono annagu ka wasaarad ahaan annagoo aqoonta waxbarashada iyo dadka aqoonta u leh iskaashanayna waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay nala garto inaanu ka salgaarno oo arrintaas aan xoojino oo wixii daraasadahaasi ku shaqeyn lahaayeen aan baadi goobno shirku waa inoo furan yahay aad iyo aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa in ay ku timaado aafooyinka iyo adkaysiga dhibaatadu aqoon iyo base research la soo sameeyey oo dabadna siyaasad loo bedelo oo sidaa lagu shaqeeyo markaas waad salaamayaa raggii soo qaban qaabiyay wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan iyo Sodma oo dadaal fiican runtii ugu jirta gurmadka dhibaatooyinka dhaca haddana haddii ay ku adkaysigii ku darto oo bal inaanay gurmadkeliya noqon bal in loo adkaysto oo sidii looga bixi lahaa
وأوهم بلينا يا وكسود وين يا وسلام أنتي السلام عليكم ورحمة الله. هدي أنا هاي وزارة وحبر الشدة يبهد وحبر الشدة جودة حانتيت وحن بلن قاضينا إن شاء الله تعالى إن وحين جسوا هذا أريمه كصاب سنك هرتجا فوينك إيه مارين توضب إن قيب كقاضنا جارهم وحيابه لحريرة كردنت أقانتا إيدت كن أوليهن أريمه هاس. إيه شيء سبضان أيه إذا كصوا صعدة وحن أمسان هاي إن الأديار جروب الدون تان دل كان نعرف تينكي ونقطان أو ماشي وأسعدي عاد محوها إن كوفيسان محوها الله يرحمه كوفيسان وما سنتين وحن الله يشروينه هجوليستو وأنا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زكريا أحمد موسى تي في كشبل مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن. أين لا صعدان رصيف رأي كجران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.